waan baleeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda runtii dadaalada uu suubiyay intii dastuurkan iyo habraacan iyo heshiiskii NCC oo ay Puntland ka maqnayd aan gaarnay intii dadaal ah uu suubiyay madaxdii hore madaxweynayaal ra'iisul wasaarayaal siyaasiin baarlamaan intaba uu talagelinayay oo uu ku talagelinayo leeyahay inta u socona aan hore u socono ani marka waxaan soo dhaweynayaa oo dadka Soomaaliyeedna ku bagaadinaa yaanan isku dhiganaanine ayadoo heshiis la yahay lana tashanayo lana wada jiro hore ha loo socdo hal qofna yaana weligeed 30 sano waxaa lagu jiray looma dhameeyo inta la daayo waa u wada dhannahay waxaa la yiraahaa qabiila meeshu qof ka joogana waa joogtaa meeshii laba ka joogtana waa ku dhantahay Soomaali waa wada dhantahay maanta aan waxaan qabaa arintan dastuurka iyo dhameystirkeeda iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliya aan dhiirigelino aan garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan dadka Soomaaliyeed oo siyaasiinta ah iyo aragtiyada kala duwan maanta maalinay ka munaasabsan tahay ka fiican tahay ma lahane ha laga hadlo aan u hambalyeyna madaxda ka shaqeynaysa gaar ahaan aniga shakhsiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo gudoomiyaha baarlamaanka shaqadan Maxamed Nuur oo si aad u qurux badan baarlamaanka mas'uuliyadiisii waajibaadkiisa uga gutay oo u siday ahayd mariyay